السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هستلا فيتوريا سمبر غايا شمال باتشوكتين هابي نيو يير سلام دان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هستلا فيتوريا سمبر غايا ملك استاتشوكتين واني سلام يا عاو وحن سوتين ان سنتكي ميلادي اها لابكون تدويتون عاوي كوك تهي بريو حان قلينا جنوري كو هو نير عاوة مركو حان الليه هاي ملك استاد شوكتين انو ضد مسلين عن هاي قرقين نان شوكنا وكو عشينا لما فاستين وقالا قالا دو قلافة ليري ميل بات شوكتين مركو حان الليه هاي سند كاني هان نخضو سند برواقة خبتو سند كان نخضو سند برواقة سن سند كان نخضو سند ومدى سوماليات ملك استاد شوكتو فرحاد اي عافمات سند كان هن نقول سند كي لس عفين لها لو ذا شقين لها دولة دين إنه وحن إلى هي كبرية إنه يذنا دولة حياة سن كده وحن كلو الله الله يا أنت ميد يذا كهذا شو إنهم بقى ما أنت على علي سو أرني سي فما جا ولا شيء عاسي وحا أيو ونصف عنو قرن أيو ما أنتو بيج عصب عن فرنو أن كان السين دولة مال والباتشوكتين وحن إلى هي إبان سبورك سلافن إن كذا وسخه دي جرت غريها لو دخو waxaa la hadlayaa shabeelaha hoose baraawe iyadana dawladdu waa inay arinka wax ka qabata waxaan kale la hadlayaa dhalinyarada maanta meediyada ku jirtee meel walba hadlayso hadalku ha naqdo hadal aan qabiil ahayn hadalkan ku wada hadlayno ha naqdo nabadii ay dawladda sheegtay nabad iyo nolol aan doonayna anagu nolol waa haysanaa nabadna waa haysanaa walaalaheena Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya dhaxay u dhanyihiin miyi iyo magaalo waxaa jirto gaajo badan waxaan soo maray abaaro waxaan soo maray qarax waxaan soo martay dib weyn oo waliba maanta aan ku soo xusayo dhibaatooyinkii ugu weyneed ee dawladdi maxamed siyaad bare maanta kala la burburiyay maanta xabad ka dhacday siigaale 28 sano ayay maanta Soomaali qaxootiyiin dib ku jiraan ayay maanta madaxdoodii yihiin dad qaxooti ah ayay maanta Soomaaliya wali wax soo saarino ay dawlad toogsanayso magan Allaah ah iyadoo ciidankii loo toogsanay iyadoo dawladda ajnabi ay dan ka leeyihiin dhibaato badan jirto hadalkaygu waxaan ku soo koobayaa ilaahay oo wadno jidda adoonkaagi adoontaadi oo adoomadeedii dhaleen ayaanahay dadkan ka dhalanay walaalaheena ah dadkan ka dhalanay walaalaheena ah ee gobolada dhan ah ee madasha ah ee Soomaaliland ah ee Soomaaliya tahay Puntland tahay Melba tahay gidigooda waxaan oranayaa oo aan maanta ni dooriya nabad ul iyo diirkeeda Soomaali ha noqoto ul iyo diirkeeda roses kaas cad baan ku soo dhaweynaynaa sanadka cusub dawladda waan u duceynaynaa cadowgeeda ha jabo ninkii wax xun badan ilaahay naga qabto ninkii mucaarad ahayd dawlad shisheeye u shaqeynay ilaahay naga qabto haddii baliiska mid ku jiro xun yahay nabad sugidkan ku jiro xun yahay ilaahay soo hagaajiyo dadka kaliya aan maanta leenahay waxa weeyaa dawladda maanta la aqoonsan yahay maxamed farmaajo ka taliyo khayr ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada baarlamaanka waxaan leenahay ilaahay guul soo jiida ilaahay oo saddexdan sano ay khasaarin ilaahay oo dawladda guul soo jiida adinkuna waxyaalo xun xun oo yar yar haday jiraan saadaha daaqad ka fiiriya saadaha faraha ilaah saar wixii xun ka taga wixii wanaag aan sheegno wixii kale iska deyno mar dambe sanadkan cusub waxaan ku bilaabanayaa inaan soo dhaweeyo dawladda inaan la taliyo dawladdu inay shacabka Soomaaliyeed dhalinyarada ay ogaadaan inaan dad muslim nahay isjecelnahay marka waxaan oranayaa mulkiga ilaahay saddexda sano ee dawladda u dhiman aan garab istaagno hasta la victoria sembra ka qayaash maasalaama assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.